kulanti wanaagsan daa wadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah aanu ku eegi doono qaabkii ay aftida dastuurka dalka jamhuuriyadda soomaaliland uga dhacday goobo ka mid ah gobolka sool iyadoo ay halkaasi goobsho ka ahaayeen filim qaadayaal ka tirsan wakaaladda madaxa bannaan ee filimada iyo wararka ee home pictures hargeysa koob iyo soddonkii bishii may oo ku beegnayd maalin khamiisa ayaa waxaa lagu tilmaansan karaa inay ka mid noqotay maalmaha taariikhiga ah ee soo maray ummadda soomaaliland maalintani waxay noqotay maalintii ugu horreysay ee dadka reer soomaaliland ay u dareeraan goobaha codbixinta aftida dastuurka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland taasi oo dastuurku noqday kii ugu horreeyay ee dalku yeesho tan iyo intii ka dambaysay ku dhawaaqidda madax bannaanida jamhuuriyadda soomaaliland aftida dastuurka dalka oo laga qabtay lixda gobol ee dalka jamhuuriyadda soomaaliland uu ka kooban yahay ayaanu barnaamijkan waxaanu si gaara ugu eegi doonaa qaabkii ay aftida dastuurka uga qabsoontay goobo ka mid ah degmada laascaanood ee gobolka sool koox filim qaadayaalah oo ka tirsan wakaaladda madaxa bannaan ee filimada iyo wararka ee home pictures hargeysa oo goobjo ka ahaa qaabkii ay dadka reer sool codkooda u dhiibteen ayaana halkan aanu ku soo bandhigi doonaa guddiga dhexe ee qabtida qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ayaa iyaguna caddeeyey marka laga reebo sagaal goobood oo keliya shan iyo lixdankii goobood ee loo qoondeeyey gobolkaasi sool in ay aftida dastuurku ay si wanaagsan uga hirgashay daawadayaal waxaad indhihiina ku arki doontaan aftida oo codaynta dastuurka iyo qaabka ay uga dhacday meelo ka mida gobolka sool soddonkii bishii may waxaa sanaadiiqda codbixinta loogu talagalay ee gobolkaasi sool lagu kala qaybiyey degmada caynaba halkaasi oo dhammaanba goobihii gobolkaasi sool ay mas-uuliyiintii u qaabilsanayd aftidu ay kula wareegeen sanaadiiqda codbixinta loogu talagalay wariye ka tirsan home pictures ayaa goobtaasi waxa uu kula kulmay cali cumar oo loo yaqaano cali dheere oo ka tirsan guddiga heer qaran ee aftida islamarkaasina ka soo jeeday deegaanka degmada laascaanood waxaanu cali dheere wariyaha iyaga u sheegay sida tan salaamaan cali cawe
ciidamada nabadgelyada iyo howlwadeenada goobaha abtidu waxay u kala amba baxeen goobahoodii ay ka howlgeli lahaayeen iyaga oo gaadhsiiyey isla 30-kii bisha May dhammaanba agabkii abtida iyo codbixinta loogu talagalay oo ay weheliyaan qoraallo iyo waxyaabo kale oo ka qayb ahaa wacyigelinta bulshada. 13-kii bisha May markii lasoo gaadhay ee sidii qorshuhu ahaa loo dareeray goobaha codbixinta ayaa waxay abtidiisi rasmiya uga bilaabatay marka la eego gobolka Sool, degmooyinka uu ka kooban yahay 3 degmo oo ka mida oo kale ahaa Caynaba, Taleex iyo Xudun, iyadoo guud ahaana 85-ka goobood ee loogu talagalay gobolkaasi marka laga reebo 9 goobood ay codbixintu u socotay si caadiyan. Degmada Laascaanood oo ah magaalo madaxda gobolka Sool waxay abtidu ka dhacday 2 goobood oo ka mida magaalada gudaheeda. Intaa kadibna waxaa goob kasta ka bilaabmay daawadayaal abtidii dadku ay codkooda ku dhiibanayeen iyagoo xora. iyadoo aad aragtaan inay dadku kala yihiin
fursad ay ku kala helaan warutaanka iyo goynta tigidadaba. ugu dhaawisay deegaanka yagoori ee ka tirsan gobolka Sool iyadoo u jirta magaalada Laasanood afartiaadna waxaad aragtaan iyadoo oo ay socoto qoritaankii iyo goyntii jawanada dastuurka. Oo ah tuulada idin muuqata iyadoo hal kilomitir in ka yar ka xigta dhinaca waqooyiga iyadoo ay waqtigu yahay waqti duhur ah ayaa weli codbixintii ay sii socotaa, dadkuna ay ka soo qamaamayaan miyiyada iyagoo u badan dadka deegaankani dad xoolo dhaqata ah marba marka ka baysana. Maanta waa maalin Khamiista bisha Mayna, waa 12. Waxaa wax Ilaahay lagu mahadiyaa in dhammaan gobolka Sool ay ka socoto aftidii dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Anigoo ka wakiila guddiga dhexe ee aftida, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida qiimaha leh ee ay dhammaan gobolka Sool uga socoto aftidii. Waxaan iminka kormeer ku marayaa qayb ka mid a degmada Laascaanood, taasoo ah tuulada Gumays oo ay aftidii ka socoto. Sida aad arkaysaan, waxaan la hadlaysaa ka dhammaan degmooyinkii uu ka koobnaa gobolkan Sool. Waan shalay kala ku raray dhammaantoodba sanaaduuqdii aftida, iyadoo aan u dhiibay maayaqadii. Goob waliba waxay lahayd, gobolku wuxuu ahaa 85 goobood. Waxay lahayd degmada Caynaba 20, degmada Xudun waxay leedahay 14, degmada Taleexna 14, degmada Boocame 20, 72 degmada Laascaanooda. Waxaan qurowo kale bedelay 3 ka mida 1 degmada Laascaanood ayaa waxaanu siinay Caynaba ugu kordhinay 24 baa sidaa Caynaba degmada Laascaanood laga footaynayaa. Waxaan qura oo ogahay wax dhiba oo dhacay in degmada Boocame uu ku dhaawacmay kiina ninkaasoo isna la xaliyey dadkii qabay inaanay gobolka Sool aftii ka dhacaynin ama meelaha jeclaa inay kala go-aan gobolkan iyo gobollada kale Soomaalilan. Maanta waxaa sharaf iyo mahadwaq u weyn noo ah inaanu ku guulaysanay in aftidii ka dhacdo, taasina ay beenowday warar badan oo la sheegayey. Sida ayaan doonayaa inaan caalamka iyo ummaddaba u sheego diwaana Ilaahay mahadi aad iyo aad. Aftidu magaalada Laascaanood gudaheeda waxay ka bilaabatay goor dambe, iyadoo markaasi ay ka soo laabteen filim qaadayaasha Home Pictures.
lasocodka sida ay aftidu uga dhacaysay goobaha degmooyinka ah ee ka baxsan magaalada Las Anod iyo sidoo kale inay filim qaadayaashaasi soo mareen tuulooyinka laga xukumo Las Anod oo iyana ay ka socotay codbixinta aftida dastuurku. Intaa kadib waxaa filim qaadayaasha Home Pictures iyo guddigii kormeerka aftida qaranka ee ka howlgalay gobolkaasi Sool ay u ambabaxeen dhinaca magaalada Las Anod, waxaana filmqaadayaasha Home Pictures u suura gashay inay magaalada Las Anod gudaheeda kula kulmaan qaar ka mid a saraakiishii ka howlgashay aftuuqaadista dastuurka, iyagoo markaasi uga waramay hawshu sida ay u socoto. sida la wada ogyahay dee marka hore nabadgelyadu guud ahaanba aada bay u fiican tahay, waxbadan noocyo badan bay soo martay, waxyo badan aada u qaribnayd, laakiin hadda waxaad mardaayinay aad iyo aad soo hagaagato kadib markii lagu guulaystay doorashadii dastuurkii jamhuuriyadda Somaliland dhacay, taasoo marka hore dhibaatada ugu badnay ahayd horda maamulka cabdilaahi yuusufwanaag markii waayey dastuurkana il galay qodobaasku waxaad moodaa inay kala daatay difaacoodii celintii xagga iyagana caadi aad baa dadko dhan ugu faraxsan yahay dastuurkaasu inuu hirgalay, dhammaan ka hirgalay goobihii loogu talagalay iyo degmooyinka loogu talagalay sida kale xudud kalegoocaane Lascaanood ilaa iyo goori oo intii badnayd Lascaanood ay ahayd laga hirigeliyey. Marka anigu ciidan ahaan runtii aad baan arrintaa ugu faraxsannahay inaan hawshan kuli karno, annagoo waxaan u arkaynay ciidanka iyagoo inuu ahaa hormoodka fulinta ama hirgelinta dastuurkii Somaliland. Aad baad umahadsantahay. xaalada ciidanka horta boliisku waxay ka mid tahay oo la mid tahay xaaladaha kale oo ciidamada gobolka ku sugan. ciidanka hadda wuxuu kasoo laabtay hawshii doorashada aftida oo lasoo gebagabeeyey ciidankaasoo gobolka ka qayb galay degmooyinka iyo gobolkaba, haddana ciidankiio dib ugu soo noqday muxuu ahay xeradiisii sida loog yahay waxaa la isku dayey muxuu ahay doorashada tani inaan gobolka ka dhicin xoogag badan oo ishaystay awgood, laakiin arrintaas waa suurta geli weyday ciidamada qaranka booliiska dadaal dheeraada oo ay isku hirgeliyeen inay aftidaasi sidii loogu talagalay u dhacdo. ciidanka booliiska sidaas darteed ayaa waxaa fashilmay qorshayaashii loogu talagalay in lagaga hortago codbixinta doorashada. kadib haddaba markii lasoo gebagabeeyey aftii qaadista dastuurka ee ka dhacday gobolka Sool maalintii bisha May 2023 ahayd, waxaa la gudagalay isla markiiba tirintii codadkii la bixiyey ee ay dadku dhiibteen, waxaana filim qaadayaasha Home Pictures u suurta gashay inay tagaan goob ka mid a meelihii lagu tirinayay codadkii ay dadku dhiibteen, waxaana halkaasi filim qaadayaasha Home Pictures ugu waramay xubno ka tirsan guddiyadii tirinta codadka ee gobolka u xilsaarnaa. waxaa kale oo halkaasi isna ugu waramay Cali Cumar Cali Beere oo ka tirsan guddiga dhexe ee aftida qaranka dastuurka dalka, owriyaasha uga waramay natiijadii ka soo baxday codadkii ay dadka gobolka Sool ka dhiibteen aftu qaadista dastuurka dalka. hawshii aftidan u joogay gobolka Sool
You know what I'm saying?